Always low price and customer satisfaction. We sell what you have. Carwo Golden Hour Isboosaaso halkan waa carwada dharka ee udugga ee Carwo Golden Hour Isboosaaso idin keentay safarkii ciidka Carwo Golden oo hore looga bartay keenitaanka alaabo tayo leh iyo qiimo macquul ah ayaa hadda shacabka magaalada Boosaaso ugu bushaareynaysa inay u keentay safarkii ciidka kuwaas oo isugu jira dharka ragga iyo dumarka dharka caruurta kabaha shoobinnada noocyadiisa kala duwan kuwaas oo lagu siinayo qiimo ku raali geliya kuguna soo dhoweynayaan shaqaale xirfad leh maamulka iyo shaqaalaha Carwo Golden Hours ayaa shacabka ugu bushaareeyay inay keeneen dharkii ciidka oo ah noocii ugu dambeeyay ku soo dhawaada Golden Hours Boosaaso xanuuni keenay adeeg jaban waxaa laynagu shaqeynayaa si hufan oo qurux badan adeegga la wada sugayay waa inoo yimi saraawiil tayo leh shaarar tayo leh dharkii dumarka dharkii caruurta waxaan halkan caawa ku soo bandhigaynaa inaan u diyaar garownay ciidkii ciidulfidriga waxaan idin haynaa dhar tayo sare leh kuwana waa qaar ka mid a macaamiisha oo loogu adeegay hufnaan qiimo macquul ah kuna faraxsan imaanshiyaha Carwo Golden Hours Boosaaso caawa waxaan jabnaa Carwo Golden Hours Boosaaso gobolka bari runtii caawa waxaan la kulmay isagoo adeeg uu dambeeyay uu yimid oo safarka ahaa jaaniska runtii waan ka faa'iidaystay khiyaarta kale iga dambeysana waxaa leeyahay golden adeeg jaban qiimo raqiisa alaab qurux badan baad ugu soo haysteen insha allahu tacaala welcome Boosaaso Golden Hours waxaan u diyaar garoobaynaa ciidkii waxaa noo muuqda in isbeddel badan ay samaysay carwadu ku soo kordhisay adeegyo badan waxaanu aad ugu bishaaraynaynaa in macaamiishu ka soo qayb gasho annagu caawa waa adeegannay samacana waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo adeegtaan Carwo Golden Hours sanad walba xilligan oo kale oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaan dadka muslimiinta waxay isu diyaariyaan maalinta ciidda ee dhammaadka bisha Soonqaad ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobin tu oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh